cidii lagu arko baac inay isticmaalaysa si aan waafaqsanayn sharciga inay sharciga jibisay talaabo sharciyana laga qaadi doono bacda lamana soo deji karo lamana iibin karo lagamana ganacsan karo lamana isticmaali karo cidii lagu arko iyadoo si dhuumaalaysa ama ku turbaana baac ku isticmaalaysana talaabo sharciga waafaqsan dhammaan lamaha amniga ay ka qaadi doonaan ma aqbali karno wax liraa ciyaal weero hore loo baabashay hadda isboortigan ay ku soo gambadeen waxaan ka qaadi doonaa talaabada tan ugu adag cid kasta oo raad ku yeelata ciyaal weero ciyaal way ka tageen dhalinyaro waaweyn waayo xoog leh oo wata hubka noocyadiis kala duwan haddaba waxaan uga digaynaa inaan hubka la isticmaali karin aaladaha mindiyaha waxaas ay wataan cidda lagu arkaa waxaan aqoonsanaynaa inay yihiin ciyaal weero dhammaan waalidiinta dhalay caruurtaas waxaan leenahay hooyo aabo ubadka aad dhashay ogow waxa uu ka shaqaynayo talaabada uu qaadayo kuwa haddaba talaabada laga qaaday sida loogu qaaday ayaan u qaadi doonaa qof walba muwaadina ee baabuur leh ee magaaladan dhex jooga haddii baabuurka aad meel baakimayso fadlan qofka u dhowe ganacsiga ama kule ama xarunta kule ama guriga kule ku wargeli taleefan nambarkaaga ama lagaala soo xiriira ama laguga ogaan karo sababtoo ah intii meel la baakima baabuur la isaga taga waxaan hakad gelaya isku socodka gaadiidka bulshada ammaankeedu qalqal gelinaa sidaa darteed milkiiliyaasha baabuurta yaryar ayay u badan yihiin milkiiliyaasha baabuurta yar waxaan leenahay fadlan baabuurka meesha aad dhigayso dadka deriska la ah hadday ganacsi yihiin hadduu guri yahay ku wargeli taleefan nambarkaaga si haddii laga shakiyo lagaaga shaka bixi karo bismi illahi raxmaani raxiim shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood oo kale ah arrimaha deegaanka iyo arrimaha ammaanka nambar kow arrimaha deegaanka annagoo tixgelinaynaa awaamiirti ka soo baxday wasaaradda deegaanka waxaan rabnaa guud ahaan bulshada soomaaliyeed gaar ahaan shacabka magaalada muqdisho in loo hoggaansamo awaamiirta wasaaradda deegaanka ee ku aadanayd mamnuucidda isticmaalka bacyaha bacyahaas oo sida ay wasaaraddu ba caddaysay waxyeelo u geysanaya noolaha iyo deegaankaba bulshada soomaaliyeed dadka wuxuu ka dhibaataynayaa deegaanka iyo dhirta iyo nadaafadda xooluhuna way cunaan oo way ku dhibaatoobaan arrimahaas iyadoo jirta awgeed annagoo tixgelinaynaa awaamiirta iyo shuruucda ay soo saartay wasaaradda deegaanka guud ahaan bulshada soomaaliyeed gaar ahaan shacabka magaalada muqdisho waxaan ku wargelinaynaa inay mamnuuc tahay in la isticmaalo bac nooc kasto ay tahayba cidii lagu arko bac inay isticmaalaysa si aan waafaqsanayn sharciga inay sharciga jibisay talaabo sharcina laga qaadi doono bacda lamana soo deji karo lamana iibin karo lagamana ganacsan karo lamana isticmaali karo sida ganacsato soomaaliyeedba ay hadda keeneen wax ka taya badan bacdi kana qurux badan in la isticmaalo aaladahaas bacda lagu bedelay oo wasaaraddu ay dhiirigelinayso waxaan shacabka soomaaliyeed leenahay si caafimaadka deegaanka iyo xoolahaba loo ilaaliyo in bacyaha la mamnuucay cidda lagu arko ee ka ganacsanaysa soo dejinaysa ama si xatooyaha ku keenaysa bacna talaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono bacyuhu waa mamnuuc ganacsatada qaarkood oo aan ku bogaadinayno iyo wasaaraddu waxay isla garteen in la isticmaalo aalado ka duwan bacda kana tayo badan kana qiimo badan deegaankana aan wax yeelaynin haddaba bulshada soomaaliyeed arrinkaasu waxaan jecelnahay inay nala qaataan cidii lagu arko iyadoo si dhuumaalaysa ama ku turbaana bac ku isticmaalaysana talaabo sharciga waafaqsan dhammaan laamaha amniga ay ka qaadi doonaan nambar labo arrimaha ammaanka waxaan rabaa inaan bulshada soomaaliyeed kuwa ugu bogaadiyo isboortiga ka socda stadio konis oo ayaantan qaybihii u dambeeyey la maraayo waxaan uga digaynaa dhallinyarada soomaaliyeed isku tilmaamay inay ayagu magac xun iskula baxay oo ay dhaheen ciyaal weeraan nahay ciyaal weerna macnaheedu waxay tahay ammaanka liddi ku nahay waay ciddii lagu arko iyadoo falal noocaas ah ciyaal weero ah ku dhaqaaqaysa dadka ku dhibaataynaysa tuuriyeynaysa hantida burburinaysa waxaa laga qaadi doonaa talaabo sharciga waafaqsan dhammaan waalidiinta dhalay caruurtaas waxaan leenahay hooyo aabo ubadka aad dhashay ogow waxa uu ka shaqaynayo talaabada uu qaadayo kuwa haddaba talaabada laga qaaday sida loogu qaaday ayaan u qaadi doonaa waxaan leenahay isboortiga daawashadiis markii lasoo aadayo shaqsi kasta si nabada isboortiga ku yimaada ha ku daawado si nabad aana gurigiisa ha ku taga soona ciyaal weera ay dhibkaas iyo barbaleemkaas abuurin ciddii lagu arka abaabulaysa ka qayb qaadanaysa dhagax tuuraysa
وحلاقة قادون تلاوش العوا فخسن حبس ديرنا والله دوري دونا وكوان تو إن شاء الله سدوا كلا دت كلا باورتا يرير المجال ده دجن وحن أشيجينا إن باورتا لباكيمو ميلها لغا تغو بلشيدا قلقل كجليا ودوينك اسكو حر اسكو صعد كودوينك هكت كجليا قف والبوم وادنا باور له المجال ده نحكيوغا هذي باور كأدميل باكي ميسو فضلاً قف كأودو جناح سجا أما كله أما حرونت كله أما جوريو كله كور جيل التلفن نمبر كاجا أما لجالسوا حريرة أما لجو جان كرو صوبتوا أنتي ميل باكي ما باور لسجت جا وحن حكت جلا إسكو صعد الجديد كبرشيد أمان كده قلق جلنا سد درت ملكي لياش باور تيارير أي أبدانيه ملكي لياش باور تيار وحن لين هاي فضلاً باور کمیش آتی که ایشو داد کدیریس کلا آه هدی گناهیهین هدیو گوریه کورگیلی تلفن نمبر کاغذی هدی لگاش کیو لگاش که بیه کار لامه امان کمرال به حلوش ورگیلی باور میل آتی که او ایدو امان که هکل گلی بولشده لیباتی که دیپوف کی او ایمانه هدبا ملکی لکستو باور لحوم کورگیلی لانو باور کیسا سیل او گادو نشو اکوجر او کورگیلی میشو او دیگانه دمان اری مهاس وحن صحح قل او تأکیدی نینا ما أقبل كرنا واحد ريال ويرو، ريال ويرو هراء لوبا بشيء هذا إسبورت يعني كوسو جنب بدن، وحنك قايدون تلعب تن أقو أذك عد كستا أوراد كويلاتا، ريال ويرو ريال ويك تجين على يرو وين ويحقله أو وتا هوب كنا عيد سكال دوان هذا بو حن أقد دقينا إن أنا هوب كلا جويس لا استعمال كرن آلة ذه من ديها وحاس أي وتا عد لو أركب حن أقون صنعنا إن يهين ريال ويرو من الله أقبل الدون والدين الصوماليين نحن وجد جينا إن أوبات كود الله السعودان دقائق قيس حالة دقائق هذه أي كون توي ويا والدك وكسور جل الله ما همك يسلي جبوليس كودو بوليس كطلاب كقائد الدون إن شاء الله إن شاء الله إسبورت يقيبا كهري استاديو كونيس أيضا كأمانك يسوي كفليهين ويسوقيان لينيرو سيد نبض حلو قد دعوة إن شاء الله تلسك أيضا كبوليس كصوماليين أمسي دل قائد الدون لينيرو دير ayaal weerada isku sheega ee dhibaatooyinka bulshada sida hadaba talaabada lagu qaadayaan talaabo ka sii adag uu qaadi doono insha Allah abka dahablas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya application ka dahablas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyo ku bixi ku iibso ku kaydso dahablas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada